kulanti wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada channelka Salma Vlog and Entertainment. Haddii nagu cusub tahay subscribe oo qaybta gaduudan ku dhufo isla markaana furo meesha gambaleelka ah si aad noola socoto oo aan muuqaalada aan soo gelin doono ay kuugu soo hordhacaan insha Allah. inta badan ma dareeno faa'iidada ay leedahay mahadcelinta qofka wax ku siiyay iyo waliba faa'iidada ka dambayso waana midda mar walba dadka laga dalbo in ay mahadcelin sameeyaan ama mahadnaq sida rabbigaba uu inoo cadeeyay qofka haddii uu wax ku farxo helo waa inuu Allah u mahadceliyo aayado badan oo qur'aan ahna laga dhaxli karo mahadcelintaas uu rabbiga adoomadiisa weydiisanayo marka ay wax helaan tusaale kale haddaan idin siiyo sida dadku aysan wax badan kala socon arrinta mahadcelinta iyo faa'iidadeeda wadamada Carabeed ayaa qeyrku waxa uu yeelaa si xad dhaafa ma sha Allah aan u dhahno waliba iyaga oo dalalkooda u badan dalal saxara ah Afrika wadamadeeda bal iyaguna sida ay qeyraadka iyo waliba nacfiga badan u haystaan Europe America iyo Australia sidaas oo kale iyaguna waa ay bulaaleen tusaale yar haddii aan idin la wadaago marka aad ilmo yar oo dalalkaas ku nool u qabato hawl markiiba waxa uu la soo boodayaa thank you oo la macno ah mahadsanid haddaba Soomaalida waxa ay tahay in qeyr kale lagu dabo sidaas oo ay tahana islaamku ina siiyay ilaahow adaa mahad leh in la yiraahdo Soomaaliba ilaahay naga dhaliye ilaahow mahadda dhul ka fiican ba ilaahay ina siiyay ilaahow adaa mahad iska leh mararka qaarkood dadka aan diinta islaamka rumaysnayn ayaa uga horeeyay waxyaabo badan dadka muslimiinta laga baahnaa inay ku adkaadaan sida marka qofka uu ku caawiyo inaad u mahadceliso iyo dhowrista ballanta adigu ma dhahdaa daawade mahadsanid marka qof uu ku caawiyo haddii aadan hore u dhihi jirinna bal hadda kadib dheh shukran mahadsanid ama thank you ta ku fudud gudaha daawadayaal intaasaan ku soo gabagabeynayna muuqaalkan oo aad ka daawanayseen channelka Salma Vlog and Entertainment intaan muuqaalkan mid la mid isku arki doono sidaas iyo nabadgelyo.